Kora saabka gobolka Saaxil ayaa xariga ka jiray ganacsi cusub oo Shayba Group ka hirgeliyay magaalada Berbera. Adeegasi ganacsi oo ah Laundry Dry Clinic oo ah habka maydhista casriga ah, waxaana munaasabada xariga lagaga jirayay adeegasi ganacsi ka soo qayb galay maayir ku xigeenka magaalada Berbera, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cuqaal Ganacsato. Ugu horeyn hadal uu munaasabadaasi ka soo jeediyay mulkiilaha Shayba Group, Kayse Cabdi Shaybe, waxa uu sharaxay ganacsigan iyo adeega uu qaban doono iyo weliba waxa kaloo intaasi ku daray in adeegyo ganacsi oo kala duwan ku leeyihiin qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland. Halkan maanta waxaan ka dahfuraynaa furitaan Shayba Laundry and Dry Cleaner oo ka mid ah Shayba Group of Companies oo ka furan gobollada Soomaaliland. Faracoodii Shayba Laundry ayaan ka furaynaa magaalada Berbera. Maantay taariikhdu tahay 19-kii bishii 8-aad 2017. Waxyaalahan qabanayna waxaa ka mid ah kolay baahida markan aragnay Berbera ama meel kale la geynayo alaabtii oo Hargeysan lagu keenayay, dharkii, suudhadhkii, roogagii, dharkii caadiga la meedhayay, daahiyadii, bustayaashii, wixii alaalay, wixii la meedhayay ayaa waxaan ugu talagalnay reer Berbera inaan u soo dhaweyno iyo martida uga imanayso gobollada, iyadoo oo magaalada Berbera horumarkeedu imika aad iyo aad u sii socdo. Halkan idin yara sharaxo mishiinada dhaqan kala yihiin iyo waxay qabanayaan. Gudoomiye, mishiinkan waa mishiinkii heavy duty-ga ahaa, dryer-ka iyo washing-ka waa loo isticmaalayay. Kuwan kale tan koonu waa dryer-kii, waa wixii qalaylka lagu sameynayay. Kan lafteedu waa tii qalaylka iyadana lagu sameynayay. Halkan ka muuqda waxa weeye waa backing-kii mishiinkii lagu baagareynayay. Kaa kale waa steam iron-kii halkaa yaalla, waa steam iron-kii. Hadalla halkaasi ay ka soo jeedeen xildhibaan Cabdirashiid Caaqil Xasan Shaqale, garyaqan Maxamuud Tallaabo Caasha waxay soo dhaweeyeen ganacsigan cusub ee laga hirgeliyay magaalada Berbera, iyagoo ku bogaadiyeena Kayse Cabdi Shaybe sidii ugu soo dhiiraday inuu adeegan keeno magaalada Berbera. Berbera waxaynu soo dhaweeyeenaa qof kasta oo wax muuqda ku soo kordhinaya oo horumara oo ay tani ka mid tahay, oo sida uu sheegay Kayse Hargeysa loo tegi jiray suudharka la maydhayo iyo roogaga la maydhayo. Ka tirsan yihiin ganacsadaha daadheer ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, horumarka ballaaran ku soo kordhiyaan hore loo arag dadweynaha heer Berbera mahadnaq. Anagoo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa. Sidii horteyba loo yidhiyeen xafiiskan aynu maanta, shirkadan aynu maanta daahfurayno, ee ku daahfurayno magaalada Berbera, gudaha magaalada Berbera, oo ah mid run ahaanti sida la sheegay baa loo baahnaa. Maanta dry clean-kan aynu hortaaganahay ama halkan dharka loogu talagalay nooc kasta in lagu maaratay safeeyo, Dubai baan geysan jiray shalmadahayga, Dubai baan geysan jiray dharkayga, maxay tahay ah aanu baahanahay. Shayba Group aanu mahadnaqaynaa. Cabdi waa dhalinyaro firfircoon, dhalinyarada Soomaaliland waxaan ku gubaabinayaa inay ku dayato Shaybe. Maayir ku xigeenka magaalada Berbera Baasha Cabdillaahi Yacquub, gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamic Yuusuf Axmed, oo iyaguna gunaanadkii munaasabadaasi ka hadlay, waxay bulshada kala duwan ee magaalada Berbera u soo jeediyeen inay ganacsigan cusub isticmaalaan. Sida hore loo sheegayba, meheradan waa mehero Berbera u baahnayd oo aad iyo aad loogu baahnaa, maydhaysana alaabta aan dumar kuwa maydhi karin sida ruugaga iyo wixii culus. Aad Hargeysan la geyn jiray tala shirin, waana loo baahan yahay. Waxaanan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo ninkaa kurta soo keenay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna Shaybe, Ilaahayna ha u barakeeyo. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsadaha Cabdi Shaybe ee kusoo kordhiyey adeegan loo baahnaa magaalada Berbera. Adeegan waa adeeg lagama maarmaan loo baahnaa, adeegan oo daba socda mashaariicaha waaweyn ee ka socda gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera ka socda. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Kayse, waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo, iyo sidaasoo kale waxaan leenahay ganacsatayaasha kale ee gobollada kala jooga. Berbera waxa weeye waa meeshii ganacsiga. Mubaarak Nirik, Telefishanka Caalamiga Star TV, Berbera.